aniga waxaan kuu sheega sharafxumaa sharafxumaa adduun kuu taalla aakharana naaraad geli adduunkaa sharafxumaa aliga kuu taal aakharana mugii waqtigaagu gala naaraad geli doontaa sababtu waxa waaye ilaahayaad been ka sheegi ummaddiisaad been ka sheegi dad islaama oo sakiira aad yadlaysaa waxaad leedahay ilaahayaan ugu dhowaanay war ilaahay see loogu dhowaanaa qof islaam ahoo sakiir ahoo birumageyda iyo kuwa shacaba oo ijidka loo gala la laayo se ilaahay loogu dhowaana war aayadaha ilaahay ood sheegi maxaad beet ugu sheege war kuwa xadiiska nabigood sheegi maxaad beet ugu sheege sow dad wax yaqaanaa oo ama caqli leh ama diinta wax ka yaqaanaa inay ku dhagaysanayaan oo xadiiska nabiga yaqaana inay ku dhagaysanayaan sow ma ogid war niyo xoolaa tahe adduunkaana ilaahay sharafka u kaaga qaado ilaahay adduunka sharafka kaaga qaado aakharana ilaahay cadaaba u kugu gelina dadka sidaad u dhaqma ilaahay cadaaba u ballan qaada cadaab allah ku geliyo waxaan kuu sheegaa nimanka aad leedahay aad ugu tala gashay inay biyahana ka go-aan ayagoo abaar joogto aad war adugu haddaad islaam tahay islaamnimaad sheeganiye todoba saac saad shan kun oo xoolaa oo ceeli u horantaysa adugu tahay haddaad islaam tahay war ilmo dhidhin oo sakiira ahoo shacab hoo baabuur saaran saad u laaysay haddaad islaam tahay ood haddana u tidhi macawis leeyaan lahay war haddaad nin raga tahay haddaad nin raga tahay maa kuwa kula dagaalamaa la dirtoodii kasii ordaa haddaad nin raga tahay kuwa kula dirina maad la dirirtid waa adiga meeshii lagu ogaay mugii la taga lagaa wayna haddaad nin raga tahay buga kuwa umulaha iyo sakiirada baabuurta saaran aad laynaysid caliyow caliyow horena dadka soomaaliyeed waa kuu yaqiineen haddaana waa ku yaqaaniin.